waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay marti geliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yiraahdo maqaamka Muqdisho in garowga looga hadlaa soo dhaweeyay. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysaa xaqiiqda. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn Soomaalidu iyo miyir qabta intay isugu timaado weliba Muqdisho laga soo fogeeyo ilaa ninkii dooda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago Cali Maxamed Geedi iyo halka jooga waxaa dhici karta. Haddii dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maaragtay gurigiisa ugu tagto, marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo la isugu yimaado oo si fiican loo doodo qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan soo dhaweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka taladooda ayaa ku shaqaynaya anoo ixtiraamaya hay-adaha mas-uulka ee Puntland. Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo waa sabcinayseena. Waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka taladooda ayaan ku shaqaynaya anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland.